waxaa magaalada Fiino ee hoos timaada degan baarlamaaneedka Lefe aad loogu soo dhaweeyay musharaxa wakiilka golaha hoose ee kauntiga ku matali doona deegaanka Fiino mudane Cabdimaalik Ibraahim Maxamuud oo ku magac dheer Cabdimaalik Fiino. Waxaana soo dhaweyntiisa durbadiiba laga dareemay afarta geesood ee magaaladaasi. Cabdimaalik Fiino oo fagaaraha kula hadlay shacabkiisa ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa in uu shacabka halkaasi ku dhaqan gebi ahaanba ka haqab tiri doona oonka baasan oo halkaas laga soo wariyo sanad walbo mid ugu horeys anad soo dooratiin insha Allah maam jirgan garan gelin doonta ama karate cel geyn doonta male insha Allah wata pipe la neega jiri magalada biyo ku wareejin insha Allah balood dalba biyo helanayn biyo tap wata anaga jirin magalada kulli balood dalba biyo isticmaalayn maamudan jirgan raadinaysa male insha Allah middek waxa way arinta caafimaadka isbitaalkan waa isbitaal weyn wa Fiino health center eeger inaan hawl gelinno taqtariin wax qabta shaybar ka hagaajiyaan wax kullu ka hagaajinaa inaan keenna aan ayadana ku balan qaada insha Allah markii la soo dhisa oo aan rajayn doonaa soo dhisi doontiin oo caafimaadka meel kale loo adoon inta loo hagaajin doono Fiino mid kale magaaladan habeenkii magrib badalka la wala kala carraa ama dirree ka dhacday magaalada amandirri xun la ka jirta iyadana amandirada wax baan ka qaban doonaa KPR wax baan u qaban doonaa nambarada badin doonaa mushaarna u raadinayaa eegana shaab mushaar laana haysta mushaarkooda u raadinayaa insha Allah markaan intaas warkayga waa maasantiisa ay soo dhaweeyeen Cabdimaalik waxa aad u soo dhaweeyay shacabka deegaanka waxayna ka ballan qaadeen in ay soo dooran doonaan ninkani da'da yar oo u dhashay deegaanka Fiino waxayna sheegeen in ay meesha ka saarayaan dadka ay horey ugu soo doorteen qabiilka wiilka ku barakeysan Allah nooga dhiga wiilka ku barakeysan Allah nooga dhiga wiilka ku ah Ilaahay aflehan Allah nooga dhiga ku iimaankaas ku soo dagaalaha nooga dhiga dameerka ki niga duwa Allah nooga dhiga biya dameerka labna Allah niga duwa dalka ki fiicna Allah nooga dhiga salli fatah ninka aan dooran ninka aan dhisin maambo ya qabiil ah xirne xaq aan ku iska reebna maxay yeelay maxaan ku reebeynaa danteen aniga naqan danteen ma raadinin yaa ma sidan shaqsi aan raasinayna ana dan gunna raasay ilat marku xarna wixii danteen aan raasin eelkeena bar lix saacad dami Cabdimaalik Fiino oo sidoo kale safarkiisa shaqo ku tagay tuulada Sheekh Barro ayaa ballanqaad siyaasadeed ka helay shacabka halkaasii degan waxaana ka mid ahaa kuwaani anaka dhulkan joogno anaka dhulkan ku dhibqamno xoolaha markii la oodo xoolaha eerga markii kor laga oodo afsaar loo yela eerga afsaar ka tasku xun yahay badareer ayso laakiin eerga afsaarkiisa si ay madareer eergana meesha ugu badan oo fiirsado ay rida marka imbiga waa la face ka mid maano haya laakiin halka sheega afsaarka yaa waa kansala sadana kan dhuuqsan masani kan kan leeyman oo reefino ay samaysan muhammaanay sababta tadwirkan hadda tadwirkan aan wayna ninkaana qabsanayna fiyaasi Fiino kama guuray fiyaasi malkas degel county gel Fiino is guri ka dhisay Fiino asad raasmaal u dagahay dadka qaar oo asagala madayno guureen marka fiyaasi Fiino kama guuray wiilkiisa Fiino kama socod wiilka hoos Fiino fadhida reesh burro waxa dhilay reefino tribkan tashana wax baan talaan ugu dhacdi wax baan asayne tribkan tashana anuu waxaan dhilahay goona anaka meel saar kan goona saarnaa inilay.